markii dunida uu ku dhaftay xanuunka corona malaayiin qof oo dunida saaran ayaa lagu qasbay inay ka soo bixin aqalladooda maadaama lagu soo rogay bandow si haddaba loo leeliyo jirka iyo maskaxda laba dhallinyaro oo muslimiin ah oo ku nool manchester ayaa go'aansaday inay baaskiil kula wareegaan magaalada habeenkii si ay uga fogaadaan cayilka iyo fadhiga badan waxayna samaysteen bar yuutuub ah oo ay soo dhigaan socodkooda ahtam afran oo 14 jir ah ayaa go'aansaday isaga oo la hadlaya asian image wuxuu yiri markii uu bilowday bandowga ayaan go'aansanay inaan bilowno jimicsiga baaskiilka si aan uga fogaano cayilka kore jirka habeenkii ayaynu u dooranay inaan orodno si aan uga baxsanno ciriiriga iyo buuqa maalinkii isaga iyo nuur aalam oo 36 jir ah waxay ahaayeen saaxiibo muddo dhan 15 sano waxaynu leenahay waqti iyo daaqadna ugu filan oo aan uga faa'iideysan karno jimicsiga iyo howlaha samafalka ayuu yiri aalam waxay rajaynayaan in da'yarta kale ku soo biiraan halkii ay waqtiga isaga lumi lahaayeen geemka iyo daawashada dhalada bartooda youtube-ka waxaa ku xiran dadka badan 3,000 kuwaas oo joogto ula socda hadba halka ay wax marsiinayaan